Kulankani isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Melbourne, iyadoo looga hadlayay waxqabad la'aan ay ku sheegeen maamulka koonfur galbeed saddexdii sano ee jirtay. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada aqoonyahanada iyo waxgaradka kasoo jeeda koonfur galbeed oo ka hadlay kulankan. Maamulka inay walfaqabada dhibaatooyinka jira xagga walbarashada ka jirta, umud markii walbarashada meelka deerta iyo macnaha waxna walqabashad yaan lagdiyaee diiri karto. Waddankaas may leeyahay hanti leeyi, dhula leeyi, biyi leeyi, baada leeyi, macdana leeyi. Runtii haddii intaas la hanjeesida walwiina lagu qabado koro. Laakiin dadkii may ka tala galeena in international community walaagisi iyo jeeb jogaladans si qalada lama isticmaala. Laakiin haddii dowladnimo ay kooban tahay dayaaradan raaci bay dhoo maanta waxaan ka degay xamar aan jooga waa ka baxay Nairobi tag waa ka baxay halkaan tag waa ka baxay waa soo noqday ciddii aan irahay rais ma faa'iideen ma faa'iideen reerka ma faa'iideen soo dhigata ma buulaa socod bidaad marka aan ilaahay weeba ku tuuganay hantii xaaladda wanaagsan jirna noo bedela koonfur galbeed waxay ku feelgarowday inaysan maanta gobollada sida hore loo sheegay ma rabo inaan gadaal u noqdo inaysan isu gudbi karin communicationaha uu kala go-an yahay min afgooya ilaa mataqaanaa leego ay joogaan ciidamo oo mataqaanaa dowladda dhexe inay ka socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanaynin baabuurka kasoo baxo baydhabo oo soo aada xamar lama rabo dhinacaasba iska dhaaf dhinacaan xamar markuu soo aado intaasoo isbaaruu marayaa intaasoo lacaga laga qaadayaa shacabka waa ku dhiban yihiin adduunka meel kasta koonfur galbeed roogta nin iska seeda oo arrintan micnaha geekan ka ekaana horan dareerto oo nabadta wal oo ilaa iyo inta dambeyn system una kasaana oo una waddankaasi yacnii ku xaqabti rekord dhibaatada geekus rooga ku saara kora xaalad usbi geekus rooga waylarayha sehirlan daari dhinkii sahowka laka gorde sirlan wadadoona sabsabka laka gorde safar baadiilan hukooye sagaal hadareerina siigoda laka gorday siibtisa tilmaame saanqaaf ira weyn siin quraamaad looga qiyaaleh suulowsha umad kooytana tilmaan sadi laka gorde sumadlo ku faano baaq antaray dhammaan jaaliyadda koonfur galbeed meel walba iyo rugan because way batan responsibility shaqsi walba saaran sidii lan bedel lahaa maamulkun fayl garoobi marka hadda gidaar gidaala lan dareer eeda una jambu ku dhiina oo saasaytil ka fasax oo jiritaan dambe oo koonfur galbeed in jarado un ku horkoyna siyaasad guracan oo iswada Shariif Xasan shigeeda waa markii ugu horeysay ay isugu yimaadaan kula nuucaan oo kale ah jaaliyadda koonfur galbeed ee ku nool dalka Australia kuna cambaarayeen siyaasadda oo ku shaqeeya mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan Maxamed Hirsi Diiriye Maxamed La Soco telefishinka caalamiga Somali National TV magaalada Melbourne dalka Australia.